فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذا من الله بسكله لا يركون الله بسكله أيوة دون الله بسكله سيدي دون إياله كودون إسرائيل كودون الدنيا الله بعوضه بسكله أدوني يسون من عيدمان سيون لا أدون هم عبدالله وحكفر عسنا إيمانك من هكذا دي بسور الإنسان غير براي غير تقدير غير براء وحكفر عسنا هاي من هكذا دي بسور الإنسان ميكروفونك تنبيه سوك موعنا waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen soo dhoweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay heerka ay leeg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada magacaabi karin mid qof iyo dhinac iyo hay-adayeed dadkii reer burco ayaa halkan igu soo dhoweynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 17 bisha afraad ahay oo ay noqonayso 18 bisha afraad 2019 ayaa wadadan horteena laygu qaaday gaari anigoo ka tiiradaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaari baan saarnaa waan xidhxidhnaa keligay baana lay watay maantana waxaa weeye reer burco oo dhan bay soo baxay waa guul xagga markii ugu dambaysay magaalada burco aan si nabada ku dhex maro waan idin xasuusinayaa waxay ahayd 13 bishii 12aad 2017 markaas ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro maantana ku xigta oo ay tahay bishu 12 bisha 2020 fadligaana allah baale jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay inta aydan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex halifay jeelka inta ugu yar waa intaas عادل بعد شيء قضى شيء عادل عبد الملك شيخ مصعب عادل وحنقول بحيي إنه عدالة سمعيه إنه عدالة كل غير كي أيان نقول بحيي عادل شيء بين ولا دقة وعدالة كانوا دون إنه وعدالة ما أنت وما نفرح هذا waxaan idin kula dardaarmayaa reer burco reer togdheer waxaan idin kula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanno in dhexdeenna lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isi siino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna qofkan ma la dulmay mise lama dulmin weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu xumaayay garab siino haddii aynu garab siin weyno berri waxa weeye adiga weyn haddii maanta aanad adiga ahayn ma berri baa ta yaa xiga weyn adaa xiga waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen waxaad siin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey
mid duceeya mid wax qora mid si uniigu heliya aanan ogayn ilaahay baa og ilaahay khayr isku abaalmariya ilaahay khayr isku abaalmariya waan idin mahad celinaya maalintii aan ka soo baxay ee sharajooga laygu waraystay waa aniga erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo cidna kula xisaabtami maayo sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa ama colaad baan kugu samaynayaa ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa waxa weeye boggaa waan xidhay waxaanan furay bog cusub cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno micnaheedu waxa weeye aamusi mayno ka aamusi mayno xaqa ka aamusi mayno weligaya ka aamusi mayno xaqii ka aamusi mayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno sidii nebi yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin dadku waa walaaladii intaasaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka isabaablay mar labaad jazaakum allahu khayr waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale magaaladeedii baan idinka tegi maaye munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا هذا من الله رسوله لا يركون الله رسوله awoodoodan allah ba iska leh siduu doona yeele kuu doona ciseeye kuu doona duleeye allah ba awooddaa oo dhan iska leh addoonihiisaynu nahay dhammaanteen ilaahaybaynu u mahadnaqayna waxaan ku faraxsanahay maanta inay halkan adigu soo dhawaysaan reer burcon reer togdheer reer burco waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowayntaad halkan igu soo dhawayseen soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay heerka ay leeg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada oo aan magacaabi karin mid mid qof iyo dhinac iyo hay-ad dadkii reer burco ayaa halkan igu soo dhawaynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 17 bisha afraad ahay oo ay noqonayso 18 bisha afraad 2019 ayaa wadadan horteedna laygu qaaday gaari anigoo ka tiiradaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaari baan saarnaa waan xidhxidhnaa keligay baana lay watay maantana waxa weeye reer burco oo dhan bay soo baxay waa guul xagga markii ugu dambaysay magaalada burco aan si nabada ku dhex maro waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13 bishii 12aad 2017 markaasi ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 12 bisha 6aad 2020 fadligaana allah baale jeel baad igu ogeydeen
xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkan kala soo baxay inta aydan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex xallifay jeelka inta ugu yar waa intaas عادل بعد شيء قضى شيء عادل عبد الملك شيخ مصالدون عادل وحنقول بحيي إنه عدالة سمعيه إنه عدالة كل غير كي أيان نقول بحيي عادل شيء بين ولا دقة وعدالة فيردون إنه وعدالة ما أنت وما نفرح هذا waxaan idin kula dardaarmayaa reer burco reer togdheer waxaan idin kula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanno in dhexdeenna lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isi siino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine وإيه قفكن حق ما كنت أجي مسك متاجنا قفكن ما لا ظلمي مثال لا ما ظلمين ولكن أينو دمانتن قفك إنا جميلة أينو ما جرب سين هدي أينو جرب سين وين بري وحوي أدي جوي هدي ما أنت أنا أدي جاهين ما بري بقى تياح جوي هذا حاجة هذا وحنوم هذا علنية وهذا كان كل شوجة سيدات صوت حسين dadku intii aan xidhnaa garabka isiinayay mid duceeya mid wax qora mid si igu heliya aanan ogeyn ilaahay baa og ilaahay khayr isku abarmay ilaahay khayr isku abarmay waan idin maalinay maalintii aan ka soo baxay ee shara jooga lagu wareystay waan iga ereeyay wixii igu dhacay qaadi maayo cidna kula xisaabtami maayo sidana laygu sameeyay oo waan kugula xisaabtamayaa ama colaad baan kugu sameeynaya ama waxa weey waan ka argoosanaya waxa weey bogga waan xiray waxaan furay bog cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay wixii waxa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa aynu dhammaanteen tala iyo toosi ku yeelanayno micnaheedu waxa weey aamusimayno xaqa ka aamusimayno ولقي كامسلين حقي كامسلين سوى حوي معنيه وحي دعي كل حساب تمين سيدي النبي يوسف عليه السلام أنا ولا الذي لا حساب تمين أيانا نقول عن سيدنا نقول حساب تمين تطوى والله أنت أسان كسوق جبينية اللي يرى مناسبة القابل هي ضدك سببني مرلبات جزاكم الله خير وحين يالن دونا مناسبة يوم ما ذكره magaaladii baan idinka tagi maaye munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya salaamu calaykum waraxmatullahi alxamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا هذا من الله رسوله لا يركون الله رسوله أيود دون الله رسوله سيدي دون إياله كودون إسرائيل كودون الدنيا الله بعود بلسكه أدوني سين معي دمان سين يا أهلين هم عبدالله وحكسر عسرها إيمانك من هكذا أبيك سيد وإنسان غير برعون غير تقدير غير برعون وحكسر عسرها من هكذا أبيك سيد وإنسان تنبيه سوكا معنا ما شاء الله
muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay heerka ay leeg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada magaalada karin mid qof iyo dhinac iyo hay-adayeed dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhaweynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 17 bisha afraad ahay oo ay noqonayso 18 bisha afraad 2019 ayaa wadadan horteedna laygu qaaday gaari anigoo ka tiiradaysan waxaana soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaari baan saarnaa waan xidhnaa keligay baana lee watay maantana waxa weeye reer Burco oo dhan bay soo baxay waa guul xagga markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro waan xasuusinayaa waxay ahayd 13 bishii 12aad 2017 markaas ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro maantana ku xigta oo ay tahay bishu 12 bisha 6 2020 fadligaana Allah baale jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkan kala soo baxay inta aydan ogeyn waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iideysan doonaan ku dhaxalifay jeelka inta ugu yar waa intaas caadil baa dhashay gadaashay caadil cabdimalik sheekh muuse aldoon caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo inuu cadaalad ku dhaqo qayrkii ayaan ugu bixiyey caadil shaygayna wada deeqa waa cadaalad kaynu doonaynaa waa cadaalad maanta waa maalin farxadeed waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco reer Togdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanno in dhexdeena lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isi siino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna qofkan ma la dulmay mise lama dulmin weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu xumaayay garab siino haddii aynu garab siin weyno berri waxa weeye adiga weyn haddii maanta aanad adiga ahayn ma berri baa tahay yaa xiga weyn adaa xiga waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxteen waxaad siin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey mid duceeya mid wax qora mid si inu igu heliya aanan ogayn ilaahay baa og ilaahay khayr isku abaalmariya ilaahay khayr isku abaalmariya waan idin mahad celinaya maalintii aan ka soo baxay ee sharajooga laygu waraystay waa aniga erayidhi wixii igu dhacay qaadi maayo cidna kula xisaabtami maayo sidana laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa ama colaad baan kugu samaynayaa ama waxa weeye waan kaa argoosanayaa waxa weeye bogga waan xidhay waxaanan furay bog cusub cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno micnaheedu waxa weeye aamusi mayno كاموس ماينو حقا كاموس ماينو ولقي كاموس ماينو حقي كاموس ماينو سوى حوالي
معنيه وحي دعي كحساب تميمين سيدي النبي يوسف عليه السلام أنا ولا الذي ولا حساب تمين أيانا نقول قوان سيدنا نقول حساب تمين ضدكوا والله إنت هسان كسوق جبينية اللي يرى المناسبة قبل قابس ضدك سببني مرلبات جزاكم الله خير وحين يالن دونا مناسبة يوم ما ذلك magaaladii baan idin ka tagi maayay magaaladii baan idin ka tagi maayay munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog wareysano ayaa jiraya assalaamu calaykum waraxmatullaahi alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin bacda acuudu billaahi mina shaytaani rajiim بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا هذا من الله رسوله لا يركون الله رسوله أيوة دون الله رسوله سيدي دون إياله كودون إسرائيل كودون الدنيا الله بعود بلسك أدونه سين مع دمان سين لا أدون هم عبدالله وحفظر عسر إيمانك هنا هكذا أديك سيد ويسان غير براوي غير تقدير غير براء وحفظر عسر هنا هكذا أديك سيد ويسان waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntaad halkan igu soo dhaweyseen soo dhaweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay heerka ay leeg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada magaalada karin mid qof iyo dhinac iyo hay-adayeed dadkii reer burco ayaa halkan igu soo dhaweynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 17 bisha afraad ahay oo ay noqonayso 18 bisha afraad 2019 ayaa wadadan horteena laygu qaaday gaari anigoo ka tiiradaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaari baan saarnaa waan xidhnaa keligay baana lee watay maantana waxa weeye reer bilcoo dhan bay soo baxay waa guul xagga markii ugu dambaysay magaalada burco aan si nabada ku dhex maro waan xasuusinayaa waxay ahayd 13 bishii 12aad 2017 markaas ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro maantana ku xigta oo ay tahay bishu 12 bisha 6aad 2020 fadligaana allah baal jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka inta ugu yar waa intaas عادل بعد شيء قضى شيء عادل عبد المالك شيخ مساعد عادل وحنقول بحيي إنه عدالة سمعيه إنه عدالة كل غيرك أيان نقول بحيي عادل شيء هنا ولا دقة عدالة فيردون إن عدالة ما أنت وما نفرح هذا
waxaan idinkula dardaarmayaa reer burco reer togdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanno in dhexdeenna lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isi siino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna qofkan ma la dulmay mise lama dulmin weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu muxuu garab siino haddii aynu garab siin weyno berri waxa weeye adiga weyn haddii maanta aanad adiga ahayn ma berri baa tahay yaa xiga weyn adaa xiga waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo qabteen waxaad siin dadkii intii aan xidhnaa garabka i siinayey mid duceeya mid wax qora mid si unu igu heliya aanan ogayn ilaahay baa og ilaahay khayr isku abaalmariya ilaahay khayr isku abaalmariya waan idin mahad celinaya maalintii aan ka soo baxay ee sara joogga laygu waraystay waa aniga erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo cidna kula xisaabtami maayo sidana laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa ama colaad baan kugu samaynayaa ama waxa weeye waan kaa argoosanayaa waxa weeye boggaa waan xidhay waxaanan furay bog cusub cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno micnaheedu waxa weeye aamusi mayno ka aamusi mayno xaqa ka aamusi mayno weligaya ka aamusi mayno xaqii ka aamusi mayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno sidii nebi yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin dadku waa walaaladay intaasaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada munaasabadan qabanqaabisay iyo dadka isabaablay mar labaad jazaakum allahu khayr waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale magaaladeedii baan idinka tegi maaye munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu أشرف الأنبياء والمرسلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا هذا من الله رسوله لا يركون الله رسوله awoodoodan allah iskale siduu doona yeele kuu doona ciseeye kuu doona duleeye allah ba awooddaa oo dhan iskale addoonihiisaynu nahay dhammaanteen ilaahaybaynu u mahadnaqayna waxaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan adigu soo dhawaysaan reer burcooy reer togdheer reer burco waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowayntaad halkan igu soo dhowayseen soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay heerka ay leeg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada oo aan magacaabi karin mid mid qof iyo dhinac iyo hay-ad dadkii reer burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 17 bisha afraad ahay oo ay noqonayso 18 bisha afraad 2019 ayaa wadadan horteena laygu qaaday gaari anigoo ka tiiradaysan
waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaadhi baan saarnaa waan xidhxidhnaa keligay baana lay watay maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan bay soo baxay waa guul xagga markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro waan xasuusinayaa waxay ahayd 13 bishii 12aad 2017 markaas ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro maantana ku xigta oo ay tahay bishu 12 bisha dhexaad 2020 fadligaana Allah baal jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay inta aydan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iideysan doonaan ku dhaxalifay jeelka inta ugu yar waa intaas عادل بعد شيء قضى شيء عادل عبد الملك شيخ موسى عرضون عادل وحنقول بحيي إنه عدالة سمعيه إنه عدالة كل غير كي أيان نقول بحيي عادل شيء غينا ولا دقة وعدالة كانوا دون إنه وعدالة ما أنت وما نفرح هذا waxaan idin kula dardaarmayaa reer Burco reer Togdheer waxaan idin kula dardaarmayaa ahad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaano in dhexdeena lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isiino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo ciddu